السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وروحي ودع أصحاب متقان المقال قلك عسنا خطر أبا أنت صور دقي أون دقي كلك عيب لا إله محمد رسول كوب الرديس كقبالي وير مسهنتي الله ولا المحان كوب الردي برايك أقانا وأختيين قلين دكول محوك كسا كورتم بإداك وعقضايا لدي مسهنتي مرك أصحابي سوري والله تاسا ما أنتي ودع ذي أدبان وقحوما هاي بقول كيبا بقول أصحابي سوري هذا فلوق يعني ba ino bilowday vlog baan soconaa aniga ilmahaygu vlog aan aad rabnaa oo outina u soconaa vlog aan ka doobi rabno marka ilmahay xawayaan maami xagee ii wada xagee ii la socotaa ay ku hayaan ma fahanteen anigana maxay ahayd maanta as khatar aan iska dhigay maami ilmahayda meel geesiyan iska dhigay wogaa farxadda xal ku saaxday da ogtiin waad yaabisin vlog ka daran oo farxad badan way soo socdaan insha Allah laakiin كان يعني كسي هردحنا أصحابي هالكاسة نصعنا وحانو صعنا ميلة دو أهورة بارك أهورة بارك ويلي جين ماما قشان إذنك رينا وروبيا شيكا سفعنو يقانا وروحا أم ليني أهورة بارك إني تاي ميل كالاك عسم وخطر وعادي إهين كودي أنا ولي متقين موقتاي وما أنتي قورسي آذي يبي أهيد لكن إنا لله وإنا إليه راجعون ماشو والله بالله حتى قيامه إني كصعدان بوان يابي قيامي بدون أصحابي ماشي إني كصعدت بورك قدودك وسخ قشنك مدك لأوانيك إيهو درنايد محاوي أما لين السين ماشي وحاد شوقي دل أمارك تا إن ألعبت عيالك كعياراني وحاس كذا سا قف كستبا إلمي وحوقيا متقانا إنو وحا كودك سنيسا قف كستنتو إي إمادو حوداها يا متقانا إن أن هو هو بكودان إلمي يركا وحي هو ساني قونا واريغا دايا واريغا دايا بان كودو فتو مكاراتا إلمي مربا ميد انتا إغا سسرتا كحالكا لبوحي سينا يعني أنا قونا لا عاكتبا إغا سوداماتا إسحابي وحوشا كين قدال وائماني waaware faras baan fuulnaanigii kaba dhaydo waan ka baqayaa la baaya qabta la hoogayay qabta alla waan dhacayaa baan kuwaysa gabadha dhirta waxay ku leedahay ma taqaanaa maami anaa ku qabanaya waxba dhicimaysa caas ka dhig anaa ku qabanaya dhahaysa waan bursis baan saaray faraska ma rabin waxyaaba badanaa fashil fashilkaasaan diiday ma fahanteen oka marka haddana baashan shimbirta qoorta dheer baan raacnay qoor dheertaasaa nala urordisa wax la dhaho ma garanaye kommentigay ku soo sheego dad badan bay ku qasla waxaan wixii ahayn markaan ku sheego naa walaal caas ka dhigay ku dhaan tan aan raacnay oo waan wareere la hoogayay waan wareere wariga qabto yaa la baaya la baan bilaabay ma karatay marka saaxiib igu leeyay ma taqana stage maam caad weeye stage ay igu leeyeen niman kama fahanteen wariga dajiya waraalo af dalwaqadina waa ogtiin ma aqaan alaab baan tan dhagaxii feerta iskugu dhiibo luuqadda baan dhahayga dejiye war meesha anagoo daalan baa ka nidu ka aan dhutinayno annagoo daalan baa ka nimid oo wada boor wada wasakh ah waxa aadnay haddana mataqaaniin meel kale baa rabnaa inay aadno isla meesha dhexdeedii hadda meesha waxay meeshii ciyaarta laakiin meesha ciyaarta waa kasoo tagnaad waxaa rabnaa meel kale inay aadno midda kale aniga ilaa waxay tahay geel geel baa imaaday baa meesha joogay maxaa ka wadaa awr tala fuulo baa meesha joogay marka waxaa rabay inaan awrkaa fuulo laakiin ilmahaygiiba uu ooyey waan iska daayay wallahi laakiin awrka waan jeclaa inaan fuulo midda kale asxaabay wallahi inaan fuulo waan jeclaaye awrka wuu cabaaday wuu ooyey macnaha uu qaacaa wuu yiri saaxiib sida iska daa miskiinka culayskaaga daa fuushada wareeraya miskiinka macnaha culays weye dembi weye waa wax lagu ciyaara ma amogta geelana waa jecla boqolkiiba boqol marka asxaabi sidaasaan iskaga daayay anigii baybiyaalkaygi wakaxa kasii socno waxaa rabnaa meel kale inaadno qurux badan wa waxaa moodaa weeshaan ubaxa inaanagana loogu daadiyo baad moodaa waa mayaabayba maxay ahayd wiilkayga meel buu dhagax uu kasoo dhacay lugta xanuunisa sinta xanuunisa asaga meel fuule ma garata marka meesha yartaa quruuxda badan ba haddana imaan oo aadka u qurux badan waan ka helay boqolkiiba boqol meeshan aad baan uga helay asxaabay ma garata marka meesha yartaa bal kala kacso fiiriyan allah ina lagu soo dhaweynayaad moodaa bal meeshaa sida ay u kala kacsan tahay fiiriya asxaabay waan ka yaabo allah qurux badan maradaydu waa wada cad cintay dhaheen ice cream iyo gad waan u gaday buu mid kasta iskaga kay tirtira haddaad aragtiin cabaayada qabasay uu cadcad iyo wasakh badan tahay hoogayay waxa ku yaal wadyaabsiin ma garateen
marka asxaabay kana u imaanay ciyaalkaygu maba ka baqayaan laakiin anuu waan ka baqbaqayaa lahowgay waxa la muna fiyeeshay ugu soo dhaqaaqaa baan taaganahay laakiin ilmuhu waxay leeyihin ma taqaanaa waxaan maama wax dhaqaaqaya maahan caadi iska dig bay leeyihin ma fahanteen maba kala jeclaba maba ka baqayaanba way iska taataabanayaanba wixii saasaan u fiirinay waan iskaga tagnay waxaan sii wadanay dalxiiskeennii ayargiimina buufbuufin baa wadanaa waan iskaga dhaqaaqanayba wiilkaygu soo ciyaaray wuxuu dhahay anigu halkaas aaday idinku iska socda aniga gabadhayda weeye keliya meesha xaragoonayna ma fahanteen woo waa idin salaamay asxaabey allah seetiin xaaladiina karaa idin leeyahay gabadhayda waa idin salaamsa horta iska bartay gabadhayda miyaas baa la dhahaa miyaas magarateen miyaas geedkan hoostiisaa tagnay waa iska baashaalaynaa waa marka dab waa daalinaa inaa fufariisanaaba rabnaabo asxaabey meesha ka waraqsay u qurux badan tahay si u kala kacsantahay si u shidan tahay ka warrabo ma ku qurux badan tahay meel oo maxay ahayd maalin dhan intii dirin ama gogol la qaato la dhigto la iska seexaso kuma qurux badna waan iska fariisanay waan daalnay anigay gabadhaydi yareedbo waan iska baashaalaynaa wax kaloo qabanayna malaha waan iska sheekaysanaynaa laakiin gabadhaydu igu soo jeensatay way dilaysaa waxaan u diiday buufinta way dilaysaa marka aniga daandaanstay laakiin madaxa iga tumisaa madaxa iga tumisaa ma garateen waa yaaday madaxa kugu dhufanayaa iyadaaba iga warmatay madaxa igu dhufatay si ii garaacday waan yaaba allah nana iga daana labaa iyo wariga qabto baan ku waashay ma garateen ayr haddana waa iska sasabay hooy xag fiiri waan ku idhay waa iska sasabay ma fahanteen meesha ayr waan iska fadhinaa asxaabay okyaalaha iyada iskala gacanta ku wato waw bal meeshaasay u qurux badantay daalla meesha maxaan ka helay inaa guri ka dhistay iga haysa asxaabay aan iska dego ma fahanteen geedkan ka waran masuu u dheeryahan waan yaaba alla geedkan dheeraa baan idhi suu u dheeryahan waan yaaba bal fiiriya asxaabay geed intaa laguli ma aragteen inkuu saa u dheer maasha allah jabigu jabi degan buu ahaa oo qurux badan oo dhib lahayn oo jabi kala kacsanaan aan ku jirnay ma fahanteen jawi baan ku jiraa baa maqli jiray jawi baan inuu ku jirnay markaa alxamdulilah asxaabi maasha allah ilaahay subxaana watacaala ba mahadda iska le oo imahad u sugnaatay alxamdulilah rabbilcaalamiin dabaqyada kawan weliba gabalkaada sii dhacay qoraxda sii dhacday qorax sii dhacayso magaalada daa ku qabatay qurux qurux bay iska noqonaysaa ma ogtihiin waan iska daalnay anigii gabadhaydii ayar baan iska soconaynaa waan daalana waan dhutinaynaa dhutinaynaa waw laa ilaaha ila allah maxamed rasuulla libaax baan haddana kusoo baxnay libaax allaba ayay libaax saas galasha uga markii uga nahay oon uga baqay haddaad ogtiin asxaabi waa yaabisi alla libaaxa waan ka cabsoodaye laakiin ilmahaygu geesiyin geesiyin dhaleen waa ma fahanteen hooyada saasay fulay u tahay kasii geesi u noqdeen aan taaganahay libaaxa hoostay ka galayaan mase aniga wallaahi way ugu soo jiidan way kaala ka baqeen anuuna xogana suursuuroonay day waxay buufin iyo waxay ka gashteen waxay dheheen waxaa noogeli wixii waanu ku wada rarnay libaax afkiisii kelinda kuul muxuu ka kasaawaya maamahdii ahayd libaax maxaan ka kasayna anagu buuf buufin baa ka buuxsanay iyo biibbiib baa ka buuxnay wax naga galay malaanaa taaganaa ma fahanteen wiilkayga garkuuba iska salsalaaxayaaba wax caadi uu qabaa wax weyn oo balaayi ka dhacday maba uu qaboba ma fahantay waan iskaga dheelaynaa ilaan libaax anagu ma naqaane ma fahanteen marka asxaabey meel buuq buuqa codka kusoo kor saaray raalli ahaada haddaa buuqa aragtiin sori hameenkii daba anigii soo hagaajistay alaabtaydii soo tilayga dheelay waa ka xumaan hameenkii fiidiyoga hagaajistaay marka raalli ahaada asxaabey ka waram asxaabey bal sheekada gabadheed yarta hadday jawi ku jirda waa ware waan iska fariisanay waan soo daalnay laakiin bal cirka hadday wiilka yar baan ku didiyay hooy cirka fiiri allah cirka qurux bukaayaa ma fahanteen cirka qorax uu kahay marba cirka meel baan katusay marba meel baan tustusaya waxaan leeyahay wmaa weelinayaa waxaan isleeyay bal caqlina ha usoo kordho marba waxbaan tusayaa waxaa magacoods waxbeena shimbirahaasan hadda tusay waxaan leeyahay shimbiraha ka war wuxuu leeyahay maba garanaya shimbiraha magacooda aaway gurigaababa taagan yahay guryahaasuba arkaya ma fahanteen meeshaan kala kacsan bal sida ay tahay fiiriya waxaan rajeynayaa maanta maalin aan ahayn ilaahaydu caafimaad iyo cimro dheer inagu gaarsiiyay inaan imaan doono anigoo dirin wato barnaamij qurux badan aan kusoo qaban doono ilaahay hadduu idmo hadda justifalog yariisa iyo awtin aan soo aadnay
باي أحيد مركا أصحابي سيدا ويا دوكا عيال كي كان اسكبرتو عيال كميديا كان سايقول هيدا إذن كابي سو حسوسي مركا صحائري ميديا كان في عربي ميا مركا حق أفهم ميديا كان في عربي ساسان وكان أصحابي واس كردي بان باس كفتن بان نيرال هذا واحد كستان وفهمي واحد كستان ودريم كرا تعالى ذي قبتين باني واحد كستو يعد مارتا أو حن أي اللي حنسين وما تسنتين لكن شفتي وهل كان فلور بانك فلوك بانك صوري يا إلما هي كتشيرا وكسار كرواي مركا رال هذا أصحابي دوح كان عندهم نيو ميا دي نو هيسين نكو تي عيار كركفيس من كرات سنة ناي وقرتين ووري هل كاس مش لو عياري واركي سنة جايين كو عياري هذا بس وانو روحنا وندال ونبحنا كاريجي ويارنا ونو إمالي بس باي باي مع السلامة أنكو أنا ماشي باي كو باي باي كرين ما فهمتين أنا جي كبر ديد آير أيام مارك ويسا حتى إنا لله وإنا إليه راجعون كان أصغ هردة منك حتى ما أنت إنا هردة خصب كسيح سيد مين وسيح ذا نو سويل كان عادي ما لكن كبر ديد ويسا حتى مسكين تو سوداش إلا قلبت ودن بلوغي سيني وسوداش واسك صحة أصحابي إن أنا واسك شكشكين واسك قصرينا إن وحي أهد أصاق موت ماشا دنبوح وكربي ماشا دنبوح بوك عند سائل قلي ما قحبا وقد عيوان أمرين يا وابحي رمنا ولما نابحين ماشا وكا اكتاقن هاي ما نابحين إن أصحابي مركة قوادة إذانا مركة دنبي سيحان تونتا مقال كردين عبد السوقان صوري وفهنتين alla ma muqaal si loo waxeeyaan garan war igu qaato raal noqdo caadi iska dhigo mar marba anoo hordeysan marta amaano meel fiiray muqaalada aan isku geegeya ilaan muqaal aan islaheen baa isku geeynaaya ma fahanteen een marka asxaabey sida weeye halkaan xaafadeheeni weey agtoodi ma fahanteen oo een muqaalka san ku sheego isku khaldeen laakiin halkaan waa markan bilownay inaan soo baxan oo gurigeena aan soo aadno weeye gurigeena waxaan socona hoga jam yariiso oo beenbeen aan galnay asxaabey ma fahanteen jam ka yar ka bacdi anagu waxaanu qaadanayna wada weyn oo qurux badan oo haway ah oo kala kacsan oo layrta iyo naacawdeeda adyaabisiin ma garateen alaabta yarta baanu markii dambana uu ku soo dhufanay horta asxaabey aad iyo aad baad mahadsantihiin ilaah subxaanahu wa ta'ala idin sharfo ilaah idin karaameeyo qalbiga aayniga jeclahay buga iyo beerka dhexdooda idiga taalin ma garateen waxaan aad iyo aad iyo aad aan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta iyo commentiga iyo wixii daa lagu waxayn jiray baad wadiin anigu wali ma idin like i saaro horta ma idin like i saaro wali subscribe dadku xidhan madkhana asxaab teori noole joogta maadsantiin hadaa igu soo biirteen subscribe no sar bedan moqto laakiin anigu miyaa diga maqashay waxa wali mooran arbaliga maqala maalinta diga maqashay maxkamad saara deen waxaan ogaynaa inku subscribe keenna iyo shaqadiina waad garanaysi gabadha walaashiina shaqada u qaban lahayd ma garanaysi ma karatay wallahi billahi been idin mishay commentiga markaan akhrinayo aan arko qof dhahaya maxay ahayd ala walaal aniga ni soo booqdo wallahi inta soo booqan subscribe soo saara asxaabey ilaa aniga ba waxaan ogahay ma taqana sidaan u jecla ina maxay ahayd subscribe la igu saaro ma fahantay laakiin daanu waa isla guriga waa gurigeeni qofna gurigiisa lagu ma soo dhaweeyo idin guma na soo dhaweeyo wax ii saarana idin ma dhaho aan kala kiciyana idin ma dhaho wakaas de waxa man arkaa wuxuu u soconayaan oo u dadaalaysiine maxaaban u dhahay saara ama kala kixey ama kala tuur ma fahanteen marka wallahi asxaabey waxa idigu abaal guda ma garanayo madaxa ii saarantiin aad iyo aad baan idin jeclahay boqolkiiba boqol sodon iyo abaf ba i gaarsiiseen aad iyo aad u mahadsantihiin bay bay asxaabey.